saaxib shucaybeed baad jiimka ma geli karaa anoo qaliir ah. So, sawir aan soo galiyay ka yaacna qaybta community tab ka waxaan dhahay su'aalaha jacshiin inay weydiisiin marka sawirkaas su'aalihii community-ga laygu soo qoray ayaan rabaa inaan ka jawaabo hadii aad hore isoo weydiisay su'aashaada hadda ayaan kaaga jawaabayaa laakiin hadii aadan hore isoo weydiinin insha Allah muqaalkan hostiisa community-ga ku soo weydiin waxa la wixii su'aalaha jacsha inay weydiisid taasna waan kaaga jawaabayaa insha Allah su'aasha koobaad oo rabaa inaan ka jawaabo waxay tahay waxay soo weydiiyay awala daama wuxuu yiri barow markii hore waxaan ahaa nin duuban yaani wuxuu la jeedaa nin caato ah miisaankiisu yahay 10 kilo markaan arkay fiidiyowgaagii kaga sheekaysay isbeddelka jiimka aad ka samaysay isla maalmaha go'an ayaan qaatay ugu dhahay yacna jiimka ayaan go'an qaatay inaan bilaabo hadda alxamdulillah meel fiican ayaan marayaa ilaahay ka sokow iyo dadaalka horumarkaasna uun jiimka ka sameeyey yacna adaa keenay yacna adaa sabab u ahay wallahi dhiirigeliye weyn ayaa tahay bro hore u soco thank you very much awala saaxib boqolkii boqol waa maasan tahay waxaan jeclaa mar walba dhalinyarta inay ahaadaan dhalinyar jirkooda dhistay oo diyaarsan marka waxaa idin leeyahay dee soo dhawaada su'aasha labaad waxay soo weydiiyey bushra maxamed bushra waxay tiri walaalkay taageerahaaga ayaan ka mid ahay hore u soco thank you very much bushra laakiin ragga umbaad ka daba geysaa istaylka innaga yaa noo maqan dumar ahaan marka waxay dhahday ragu ka faa'iidaysta yarkan shucaib idbak waa maasanta walaashay mar koobaad waa sax oo ragga markaan ka hadlayo waxaan dhahaa ragga staylkan xirta yacni gabar mi iyo ma dhihi karay dharkan xira gabarta dharkaana kufiican dharkaana kufiican laakiin talada aan siiya waxay tahay in aan tala guud siiyo jirka qofka inuu dhisto si uu dharka ugu soo baxo gabar iyo wiilba inuu jirkiisa dhisto si uu ugu soo baxo dharka so waa taas ayaan ugu jawaabayaa su'aashaada bushra su'aasha saddexaad waxay ka timiday ciiltira wuxuu yihi saaxib maalin dhaweed waxaa ka hadashay dharka ugu fiican ee la xirto waxaan kaa codsanayaa inaad ka hadashid saacadaha okay iyo koofiyadaha inaad ka hadashid ayaan kaa dalbanayaa ayuu yihi insha allah mar ayaan muuqaal ka soo samayn doonaa haddii uu ilaahay yiraahdo su'aasha afaraad waxay soo weydiiyey cabdi maxamed cabdi wuxuu yidhi su'aashaydu waxay tahay jiimka haddaad iska dhaafto maad caatoobaysaa adoo sanad ama laba sano waday jiimka horta jiimka sidiisaba waa gacan ku hayn waa inaad yacna mar walba aad ka dhigtid daily lifekaaga wax ka mida waa inaad ka dhigtid waxaa loogu talagalay inaad qaadid 5 maalin ama 3 maalin isbuucii inaad training garaysid so of course haddaad jiimka iska dhaaftid cuntadaadii isku dhex yaacdo waa caatoobaysaa marka jiimka waa inaad gacan ku haysaa haddii aad doonaysid in aad ka keentid guul wax ku ool ah so jiimka daa iska dhaaftid absolutely haa waa caatoobaysa ama waxaa laga yaabaa inuu miisaan ku darsamo su'aashanaad waxay leedahay saaxib shucaybeed baad jiimka ma geli karaa anoo qaliir ah anoo caataha loola jeeda of course waa geli kartaa haddii aad tahay qof caata ah aniga markaan bilaabay aad iyo aada caato ahay muuqaal aan uga hadlaa jiro haddii aad doonaysid muuqaalkaas ku laabo waa uu ku caawin doonaa insha allah su'aasha toddobaad waxay leedahay saaxib faloogyadii maxaad noogu soo samayn weyday sidii aad jadwalka jurnaalka aad u samaysay uguma dhaqantay saaxib go forward ina maxamed thank you very much saaxib waxaa dhahday faloogyada maxaad samaysay waa sax horta maalmihii ugu dambeeyay waa mashquulsanaa imtixaano iyo waxaan ku mashquulsanaa sidoo kale dhaawaca lugtii soo gaaray xataa jiimka muuqaalo ma aan soo gelinin magaalada aad deganahay waa magaalo aad iyo aad u yar muuqaalkan hadda aad daawanaysaan qaybtiisa hore faloogay aheeday qaybta ugu dambeysa waxaan ka dhigayaa su'aalo iyo jawaabo marka vlogga waa inaad magaalo kale taga si aad igu soo duuban vlog shidan su'aashan ugu dambeysa waxaan ka dhigaynaa suhayla cumar cusmaan waxay tiri walaalo shucaybeed baak ramadaan kariim waad ku maadsan tahay sida quruxda badan ee aad inoogu faa'iidaysay aqoontaada iyo waqtigaada qiimaha badan walaalo waxaan kaa codsanayaa in aad inoogu soo darto jiimka qaybo ku saabsan hablaha insha allahu tacaala muuqaal aan mar dhow soo wado waan uga hadli doonaa insha allah sidii hablaha ay u samayn doonaan keliya yacnaa waxaan ka dhigayaa muuqaal fudud oo dumarka ay samayn karaan ayaana biro ay dumarka qaadi karaanaan samaynaya insha allah so isagana waa usoo wadaa gabdhaha dulqaataa idin leh insha allah
سو سؤاله جيمان تحجس أيامكو أكين يا هديو إلهي كديجو أي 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 استاج إيه سو سؤال حقنا أيامكو أكين يا هدي سؤال قبتي إن شاء الله واحد يقصه ويديد دون تا إنستغرام كأمي كومنتيكا بيقول راب أنا جمر أيام أخري كومنتيكا مركز نو حرجين يا إنسو أشاد كسر جوابه Thank you very much مقال كان هدي أتكشف فلان لايك صار قناة كان سبسكرايب صار لأنه وذاك أصحاب هذا مقال كان Thank you very much See you